qoyskani oo ah qoyska reer Ibraahin Cali Macsali oo ka mid ah carabta magaalada Berbera oo ay ilmaadeer yihiin qoyskii hore uga cawday maayirka magaalada Berbera inuu dhul ka qaadayo ayaa qoyskani reer Ibraahin Cali waxa ay sheegeen inaanay jirin beer laga qaadayo waa sida ay hadalka u dhigeen iyagoo raali gelin ka bixiyay hadal ilmaadeeradood warbaahinta u mariyeen maayirka magaalada Berbera taayga waxa la yiraahdaa Hassan Cali Ibraahin Siddiq Macsali waxaan nahay agoontii Cali Ibraahin beerta uga dhintay ee ahayd halkan waxaan ka sheegaynaa beertayadii maanta inaan ugu soo duulay oo inaan baadanahay inaan ugu qabsadeen laguna cambaareeyay maayarka Cabdishakuur Maxamuud Xasan ay yiraahdeen beer buu naga qaaday beertaydina ay taa tahay maanta haydaaman marka waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliland mudane madaxweyne Muuse Bihi dadkan xaq daradoonka waxaan leenahay lanaga qabto marka maayarka halkan waxaanu uga soo jeedinaynaa xaal iyo boojis managa beerta iskale abahayna nooga dhintay awoogooda 46kii dhintay ayay yidhaahdeen waa awooga yaala beerta oo waa dhaxal aan ka hadlayaa halkan waxa la yidhi xeradii ayaa laga qaaday nalaga qaaday wax xerana laga qaaday ma jirto xeradayadii way dhammaystiran tahay ilaa moos ilaa ka moos waa la soo maray waxa laala wax xeraayo naga maqani ma jirto in maxkamaddu way naga eexatay waxay tiri in maxay haday in waxa laynala leeyahay beertiinu waa dhaxal wixii ay dhaxaleena lagula yeeshayna lama sheegin oo nalama odhan waxaasana lagula yeeshay in maayirkuna waxa laala wax naga qaadi ma jirto dhulkayagii waa noo dhan yahay maayirka cabaaranta laga daayo xagxagashadahana laga daayo wax allaala wax naga maqan oo maanta naga dhiman oon beertaydii ka dhimana waa ta la wada arkay wax naga dhimana ma jirto dadka ceebta ha laga daayaan odhanaya ilaahay ha laga boqo ilaa maalinta abahaya ku dhintayna sidii u jooga marka maayirka anaga ka raali gelinayna haddaanu bahdi beerta deganaynahay waxaanu leenahay maayir ka raali noqo anaga xaalkaasina kuwa ceerigaa waxaanay ka hadlaan ka hadlaya waxaanayni ogeyn ha u dambi gelina waxaanayni aqoonin ha ka hadlina beerti way dhan tahay beerti wax ka maqani ma jirto dadka cambaaraynta laga daayay dadka daafiyada ka hadlayna waxaan ka codsanaya dee dadka ila cambaaraynta ka daayay waxba nagama maqnaay anigu asalaamu calaykum waxaan anigu Noora Cali Ibraahin Macsalay waxaan ahay bahdan yaryar ee beerta deganayd in badan aabahood kaga dhintay in badan baanaan joognay waan ku garaadaysanay waanu ku iskuul seegnay waanu ku malcaamad seegnay sidaanu beertayada u ilaashanaynay aanu islahayn iyo dacad oo idinka qaadin ismaan lahayn ilmaadeeradin ba idinku soo duulaya oo idinka soo horeynaya cadowga laakiin cadow kaleba daanaga nagama qaadin beer waxaan halkan ka cadaynayaa annagu beer aanu iibinina ma jirto beer cid kale nagaga soo duusho maayir naga qaadina ma jirto sidaan anagu isku haysanayna kolba maxkamad u gelaynaan kolba meel u tagayna waa laydinla leeyahay la yidhi ayay markii dambena u tallaabeen maayirka magaalada oo yidhaahdeen beertii maayirkii baa naga qaado dee TV-yada iyo dhul walba laga sii daayay cambaareyntiisa waxaan halkan ka cadaynayaa inaan wax la qaadi jirin wax la sheegayo lalee waxba la qaaday aanay waxba ka jirin barabagaandiya been tahay maayirka waxaan ka raali gelinayaa khaladka qolada aan ilmaadeeradana ay ku sameeyeen inay yidhaahdeen beer baa naga qaaday haddii cid wax naga qaadayso oo cid wax qaaday iyaga naga qaaday islaantii beerta lahayd ee lagaga tigay ee uu kaga dhintay marxuumkii carruurtayda dhalay muddo 6 sano abaan joogay 6-kaasana wax noogu yimi iyo wax wax naga qaaday midna ma jiro sidii baanu u dhex taagannahay sidii baanu u ilaalinaynaa 3 bahood buu ku guursaday 3 bahood kii weynaa waa 80 jir kii ku xigayna waa 70 jir kii ku xigay waxa weeyaan 50 jir buu ahaa kii iigu dambeeyeen anigu dhalayna waxa weeyaan 40 jir intaaba xeradaanu joogno dhagax nalagama qaadin cidinama boobin cidi wax nagama qaadin waa ninkan maayirkana waa la cambaaraynayaa waa la ribaynayaa waa meel ay lahaayeen oo uu ka qaaday oo haddii laba kuuroon yahay ay gaar lahaayeenna ma jirto waa taa xeradayadi beri dhaweyd bay nagu soo dul dhaceen ayagaa nala yeeshay oo waxa nala yeelsiiyey ninka haa maxkamadda gudoomiyaha ayaa yidhi waa wada leedihiin idinkaa wada leh annaguna waraaqaha iyagii cawashkaa laga rogay inamadii waa layga xirxiray hablihii baa layga caayay xitaana leecaay anoo halkaa fadhiya curyaan baan ahay cid iskama celin karo caruurtayda waxba uma qaban karo waxaan ahay islaantii meeshan lahayd madaxweyne
فرين بي صادران يا باق بي كو صادران يا انتي دويتو وحن دوني يا وحن لقا قادين اينا نيشرين ايقا نقو صاد دولي محكبة رها محكبة دا بربران نوالا سيسي محكبة دانا اينا نوحكا تراشرنا وحيا قيسر عوشك اللوغر روبي ورسنا ياسين وحن كمي لها يجدك ديگانكا الدرس بحكم اي تاريخ بدن نوان شوقي هالكن وحن مقايا قوانتي الماء علي فلاهم بلقا قادة بيرسو ما يركبا قادة وحن ياب ربن نوات dabeeso adiyan halkan imi dadkii beerta lahaa way joogan inamadu way joogan abli way joogan dadkii beerta loo yaqaan way joogan wax laga qaadin ma jiraan